dawladda mareykanka ayaa shaacisay in weerar dhanka cirka ay ka fuliyeen degmada jilibe ee gobolka jubada dhexe halkaas oo wiilay ku xoogan yihiin ururka al-shabaab taliska mareykanka ee afrikom ayaa sheegay in duqeyntani ay ka dhacday degmada jilibe ee qiyaas ahaan 385 km dhanka koonfur galbeed ee beegan magaalada muqdisho taliska afrikom ayaa xusay in duqeynta lagu beegsaday xubno ka tirsan al-shabaab inkastoo aysan shaacin qasaaraha dhabta ah ee weerarkani ka soo gaaray al-shabaab qoraal kooban oo ka soo baxay taliska afrikom ayaa lagu xusay in duqeyntani aysan wax qasaare dhimasho ama dhaawac ah aysan ka soo gaarin shacab ku dhaqan magaalada jilibe gobolka jubada dhexe bayaanka ayaa lagu qeexay in mareykanka uu fuliyay duqeyntani kadib codsi uga yimid dowladda federaalka ee soomaaliya dhanka kale ayaa simaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka mahad salaad maxamed ayaa kulamo ka wada magaalooyinka washington iyo new york ee dalka mareykanka ilo radio lagu kalsoonaan karo ayaa sheegay in mahad salaad uu kulamo kala duwan la yeeshay saraakiil sare oo ka kala tirsan wasaaradda difaaca gaashaan dhigga mareykanka hay-adaha CIA iyo sidoo kale FBI-da kulamadani ayaa ahaa kuwo intooda badan xoogga lagu saaray arrimaha ammaanka iyo sida labada dowladood ay isaga kaashan lahaayeen dagaalka lagula jiro al-shabaab marka laga yimaado kulamadani mahad salaad ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda federaalka ee lagu ammaanay isbeddelka amni ee laga dareemay magaalada caasimadda muqdisho tan iyo markii loo magacaabay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed si kastaba kulamada uu mahad salaad ka wado mareykanka iyo duqeyntii ka dhacday magaalada jilib ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladda federaalka ee soomaaliya ay waddo qorsho lagu bilaabayo howlgalka wejiga labaad kaasi oo xoogga lagu saari doono deegaanada maamulka koonfur galbeed iyo gobollada jubbooyinka oo weli ay ku xoogan yihiin ururka al-shabaab ayaa nuur xirsi shabeelle TV muqdisho بلند على القائم الثاني على طريقه فان باستن وهذه جول هذه اختيره وهذه جول دياغو كوستا اللي هي لعنه سلفادور شيء كبير شيء كبير السلسال halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubada cagta adduunka haddana goolkulaadka ciyaartoyga Cabdulhani bay soo diyaarinaya oo la laagay fursada ee goolato shay kbeer kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkada Somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami